labadi maalin soo dhaafay ninkan ayaa baraha bulshada looga dhigana magaciisa waxa la yiraahdaa Shamuuri dabcan intiina badan waa taqaaneen ninkan rag kamid dadka media ku jira ayaa tagay dabeyna waxa soo duubeen hooyadii lambarraba xaaskiisi caruurtiisi iyagoo dhahay baahi ayuu uga tagay yaani waaba inkiraba maalin kartaa nin la yiri hooyadii iyo xaaskiisi caruurtiisi uu inkaro ka tagay sababtu maxay tahay lacag uu helay baa la yiri islaamidana isagii waa soo jawaabay oo wuxuu yiri waraaniga xaaskayga iyo caruurteedii hooyada waa biishaayo hadii la ogeyn maayo waa kuwaana intaana lacag uga dira waaya kana fiiriya 16kii bishii abriil $200 $8 waa lagu diray kii horena 100 buu ahaa 19kii bishii la diray kana 16kii bishan baa la diray yaa loo diray Maryan Ibrahim fiiriya waxba ayaan tusinayaa yaani leef inta soo fariisto yiri waa kuwan lacagta u diray kana u diray otana u diray otana u diray otana u diray sida ogsoonahay ninkan noloshiisa hor waxa iska ahayd nolol iska danyara nin iska darawal ah gawaaris sagax maashu iska ahaa aruurta alxamdulillaah u barakeeyay inta la eegna isaga ayaa soo koriyay soo biishay waxa uu ka soo shaqeeyay baawurkan ku soo biili jiray maanta markuu media soo galana suurta gal ma ahan aruur inta uu juhdi ideel ku soo bixiyay inuu dayaco hadaba dunidu way isbedeshay waxa la arki jiray rag marka ninka rag ah weynaysu ka caroto la soo carceliyo oo adii la kuma la maslaxay laakiin 2024 ay ugu horeysa rag raba inay reer islaamiyad dumiyaan war hadaa samafaltiin oo ninka samafal sameeyaysiin ma isagu ugu dhibtaan war hadaa samafal sameeyaysaan ma dadka adii la kuma ninka waa nin laba tijir oo reerkiisi oo u xamaalanay u joogo maanta noloshii hore xataa kuma jiray nolol kala ka duwan galay dadka ka mudan maasiisan marka inta reer islaamiyad tagtar oo ninkii laha joogo oo laba tijir yahay oo u xamaalanayo ay ta tagtay kaamirad caag siin ku soo sawireysan waxaas oo kale to waa nolol waxaas oo kale to waxa wixii rag xeerka rag ma rag wixii lagu yaqaanay ma ninka raga hormar waa gaaraa hormar waa sameeyaa media waa galaa waa u kala kacda ka hara bilcali waxaan waxa sinimo lama dhigi karade maahan gacaltoynimo maaha walaaltinimo maaha in maanta ninka caruurtiisa aad badbaadinaysaan maaha inaad gaajada la qaybsanaysaan maaha mid kale to xaraa dadka qurbaha jooga dadka wax isaga soo diraya qofki inta samafal isaga soo qartaba hadaa u soo dirtaan waxaanu kala dhacay reer islaamiyad inaa dumintiisa wax ka noqotaan baa dhacays bilcali adu waxa u soo dhiibtay lacagta inaa sadaqa ahaan baa u soo dhiibtay laakiin reer islaamiyad baa ku dubinaysa bilcali dad fawdo isticmaala fawdo iyo xaasinimo iyo dad islaamiyad in lugaha lagu dhagaalo isticmaalaya marka dadka wax u soo diraysaan ama dadka wax u soo dhiibaysaan ka fiirsada bilcali mid kale to ninka waa nin iska maskiina runaanti dadka qaar ee baraha bulshada ku jira ma sida lagu sameeyo akaftame sheekh santay gurigiisa kale ma soo sawirtaan iska da reerkiisa iyo ilmihiisa inta dhaxga shaar ka amarka soo duubtaan guru uu degay abi sawir uga soo qaadi karta aftimaan dad waxa jira la xifaaltami kara dad iska ala la xifaaltami kari taga bal waagaa guru sheekh santay hortiis xataa istaaga waa kaasa video ku jira waa in video ku jire soo sawira guru uu degay abi albaabkiisa bis xataa sawir ka soo qaado waa kaasa aftimaan qofka haduu ka xishoona waa laga xishooda bilcali ninka waa nin iska maskiina waa nin meel isan irsaaqadiis ka raasada maanta xataa lama dhig waa nin inta miidii soo fariista lacag ka sameeyay xataa lama dhigo waa nin xaysimaha islaanta kun door baatay gadaysa kun door siinaysa midkan shoobinka gadaayo oo boqol door ka helay kan xuma carwada iska loo 200 siinay waxaas wax ka hela haddana ciwaanka xuma wax yaanti lagu kacbaa ka xirmay kii kalena waxay dhahayaan maalin kasta faataha wax lagu meelo marka bil calay ninka ragga xaniya lagu midhay xaniya oo fuq xaasimada iska daay bil calay hadda miidii irsaaqad ka raadsanaysan meelo badan irsaaqad laga raadsada jira meelaha ka raadsada ka fuqa ninka ka leexda bil calay inuu maalin kasta miidii inta soo fariista live soo galo yiraahdo lacagtaana u diray 300 u diray 200 u diray waxaas ninka ku kalifay midna calay ninka ragga dhabarkiisa lama maro reerka iyo hooyadii iyo lagama kaftamo familkiisa ninka maba lagala kaftamo bil calay isaga la xifaaltama isaga waxa arintii ka soo sheegay laakiin bil calay ka taga reeraha u doomaraysaan waxa rag lagu aqoon xeer ragna maahay.